بسم الله الرحمن الرحيم معاميشي أنا شرفت له كحرن شركة دالس ريل استيت ولا ليال سوء دوادة كسوء دوادة قلب فرن كسوء دوادة قعم فرن كسوء دوادة أديك فن أو درالي قلية هدباء ولا ليال سيدا نوغة براتين با وحامان تا مركلة إذين سوء قدبينينا دول إيبا كسوء دوادة داوشة وعن كفائديسي وعن waxa rajaynaya inaad ka heli doontaan insha Allah ta'ala walaalayaal waxa iib ah dhul banaan oo ah hal boos waxaan guda galayaa xogta dhulkan oo dhameystiran ka bogasho wacan walaalayaal hadii aan ku bilaabo dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho waxa uu sii yaalaa deegaanka Gubadley oo ka mid ah saddexda deegaan ee hoos yimaada gobolka Banaadir Gubadley waxay diris la tahay degmooyinka Kaaraan iyo Hilwa waa xaafad soo kobceysa oo horumar badan sameynaysa sidoo kale Gubadley waxay leedahay xeeb aad u qurux badan waa degmo ama deegaan saaran xeebta dhanka waqooyi bari ee magaalada Muqdisho hadii aan ka hadlo booskan iibka ah Gubadley meesha ugu sii yaalo Gubadley waxa ugu sii yaalaa agaarka xarunta degmada loo qorsheeyay إن شاء الله وحرمت معمولك أه قول لي وحال رجينا يا مستقبل كده بنا نغطه دقم بوحدة حل قال الجوجو وحال لي ده دمان إذا جدي دقم لا بهنا ولا ليال أنا حافظ أوكي على فانتين أيه رجينا يا لأنك بدنا واقع صاب بدأ أيد أيوة دوي هاي قياسي لو كان بدأ وحول جرا وح كيلومتر خير دور بغلو متر أكاسا بدو عدير موغطا عبتا سخروح دو بدن لأيو الله وارول ما شاء الله مال استراتيجي أكويا لا حافظ هدان ديگان أه أغير كيس أردن وحاواي والا دقني هاي وبوس هدية عدونتو عد حد انتاليساتو عد هوري كدهي كرتيد غاشا لأنا ما أجي دا قريها كويا لكسو هرجيت كاغا إن عانك لا أوجد ذا وضد جد كان أقول لها لو أن عسى ولي سنتهاي سوى دو هذا ولا ليال كفى إيديستا هدي عن كهد الله عبرك أقول كانوا كفر ديو ولا ليال عبرك أقول كانوا كفر ديو وعلى بعضن لقول فتشاني تمن أما فينتي بركون دش تذكر غاركوا سوى ويا غنان ويجي جهارة وحوك كان غنا يا شن أي تمن متر درر كان باس كان وحوك إن غنا يا لبعضن متر runti waa cabir aad iyo aad u fiican waa dhul aad ka dhigi karto hadii aad doonto laba qayb oo laba nus oo kale aad u kala goyn kartid hadii aad isku dhisidna waa boos weyn oo intaas oo qol ku qaadaya hal guri hadii laga dhiso waxa noqonaya guri waasac ah qolal badan leh barxad leh marka xagga cabirka waxa waa cabirada ugu fiican 20 lagu dhufto 15 hadii aan ka hadlo walaalayaal booskani jidadkiisa waa boos hal jidla ah waxaa hormarta hal wado saddexda dhinac oo kalena waxaa ka xiga guriyo dad wadada waxay ka martaa dhanka galbeed sidaas awgeed boosku wuxuu noqonayaa boos galbeed ujeed ah wadada hormartana waa wado weyn sida hadda ujeedaan wadadan waasac ah ayaa hormarta oo jaayga ah wada hagaagsan si fiican u dhisan walaalayaal soo dhawaada ka faa'iideysta hadii aan ka hadlo xagga dokumentiga dhulkan dokumentigiisa waa uu saxan yahay waa dokumenti nadiif ah notay alla mid aad jeceshahay aad kala wareegi kartid xagga dokumentiga wax walwal ah ma laha
walaalayaal haddii aan ugu dambeyn aan ka hadlo qiimaha lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa walaalayaal booskan $8,000 Mareykanka ah oo isku dhamaad ah macal dalaal iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laga faragelinayaa. Shirkadda Dallas Real Estate waxay u taagan tahay inay macaamiisha ay qanciso dhulla haddii uu yahay qofka iyo haddii uu qofka gadanaya uu yahayba, waxaan nahay qoortii labada garab u dhexeysay. Marka wixii macquul ah in lagaa dhimo ayaa ku dadaaleynaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir. Booska u jeedaa inuu qiimaha aan sheegna u qalmo. Waxaa boos jid fiican leh, deegaan leh, meel taaga ku yaallo badda iyo meelaha kalena sida ugu sarreysa u jeedaa. Meeshaan haddana xeebta ku dhow, hawadeeda aad ayay u fiican tahay. Gurigii laga dhisa waxaa waaye guri oo leer iyo qabow looga dhargaya ayuu noqonayaa insha allahu tacaala. Marka faa'iideysta walaalayaal, qiimaha waa macquul, $8,000 Mareykanka ah keliya. Haddii aan ka hadlo sidoo kale waxyaabaha uu dhulkani ka anfici karo, walaalayaal, waxa uu booskan idinka anfici karaa: kow, deegaan ahaan, maxaa yeele waa meel deegaan ku fiican, hawo macaan leh, dhul cusub ah, adeegyada bulshada u baahan tahay oo dhan aad ka helaysid. Haddii aad suuqii cuntadii tahay, caafimaadkii, waxbarashadii, adeegyada bulshada oo dhan waa u dhammaystiran yihiin. BL ayaa leedahay, marka soo dhawaada dhanka deegaanka waa dhulka ugu fiican ee la dego, dhul hawo macaan leh. Waxaa kale oo dhulkaani ka anfici karaa ama uu ku fiican yahay waa dhul maalgashi ah oo mustaqbalka dhow la rajaynayo inay lacag badan ay ku kororto. Waxaa dhulkan hadda waa raqiis, lacag aad u jaban ayaa la gadoyaa. Haddii wadooyin laamiye ah loo dhiso, maamulka la aqoonsado, degmo rasmi ee noqoto, waa meelaha ugu badan ee magaalada ay kusoo fidi doonto. Dhul xeeb ah, hawo macaan leh, marka maalgashi ahaan aad ayuu ugu fiican yahay dhulkaani oo mustaqbalka dhow ee lacagta ay kororto ayaa la rajaynayaa. Sidoo kale xitaa kiri waa kiri kartaa haddaad guri qurux badan ka dhisatid, fillo ama bacweyne qurux badan, asagana kiri oo kuu galaya. Soo dhawaada walaalayaal ka faa'iideysta, haddaa mar kale si koobla idinkugu soo celiyo, dhulkan iibka wuxuu ku yaalaa Gubadley, waa hal boos, waa hal jidle. Cabirka booska waa 20x15 ama finti barkuudisha sida u taqaano. Dokumentigiisa waa uu saxan yahay. Qiimaha lagu rabo waa $8,000 Mareykanka ah, waa hal jidle galbeed ujeed ah. Soo dhawaada walaalayaal, shirkad Dallas waxay diyaar u tahay inay soo tusido. Haddii aad ku qanacdaan qiimaha laga heshiiyey, nootaaya alla midaa jeceshiin ee idinkaga wareejiso. Soo dhawaada ugu dambeyn, waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkad Dallas Real Estate. Waxaa si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana afurataan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka soo gelino. Waa mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.